maanta dadka soomaalida waxay ku jirtaa in isbeddel uu yimaado hogaaminta qalabka nidaamkii hogaamintii kastaligu yimaado ayay jirkaada qaranka ku jirtaa waxaynu ognahay in xukuumadda aynu goolanay ay ka fashilantay hogaaminta qalabka waxay noo ballanaa 13 noofambar iyo radkeenna oo aynu ku dhalangelino kurmiye oo sal allah calaa sayidina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu allahu akbar allahu akbar الله أكبر قل ما لله أنا الله قل ما لله أنا الله قل ما لله أنا الله وحنالي يا أبو محمد يا بروي تاك وملانا يا محمد مصحاب يا عاو ومراسلة الوي أنا
وحينو طلعنا صدع يسرون في الأوضنبا هي رسلنا أردتو دسوك رينا انتا بوصوا عدك استدعوا العقل يباهيه ونبس عارف يباهيه كوب الحلية واحد برشاد هذا الواحد بليانا.